madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa maanta xariga ka jiray waddada isku xirta laac dheere iyo sidoo kale deegaanka rabaab leh oo qiyaastii dhan 4 iyo 10 kilomitir. dhismaha waddadan ayaa waxaa qayb weyn ka qaadatay shirkadda Kibaco. maanta madaxweyne saciid cabdulaahi dani baa xariga ka jiray. shaqadan waxaa bixinaysay dowladda puntland iyo canshuurtii dadka laga qaaday oo hooyooyinka laga qaaday ma aha shaqo ay bixisay hay-ad ama injoys ama united nations midna ma bixin. dowladda puntland oo saciid cabdulaahi dani horkacayo baa bixisay iyo wasaaradda maaliyadda. mas-uuliyiinta halkaa ka hadasha waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha hay-adda waddooyinka ee puntland iyo sidoo kale madaxdii halkaasi goobjoog ka ahayd. madaxweyne, maanta sharaf weyn noo ah, farxadna noo ah inaad halkan noogu daahfurtid shaqo muddo sanad ku dhow soo socotay oo lagu dhisay jidka waddada Rabaable Laac Dheere. jidkan waa 4 iyo 10 kilomitir. waxaa laga soo bilaabay kontaroolka Laac Dheere waxaana lagu ekeysiiyey deegaankan Rabaable. waxaa dhisayay shaqadan oo qabanayay shirkadda Kibaco. runtii mashruucan wuxuu noo ahaa tijaabo weyno maaragtay aan maanta oran karno. shirkadaheena gudaha iyo awooddeena hay-adaha dowliga ah aan ku tijaabinay oo aan aqoonsanay inaan dhisan karno jidadka nooca ugu casrisan oo la yidhaahdo hot mix concrete. maanta madaxweyne, sidii hore loo sheegaba, waa maalin farxadeed oo maalin ku beegan maalintii puntland la aasaasay. runtii 4 iyo 25 sano guuradii inagu u rabnay inaan u dabaal degno, waxaynu maanta daahfuranaynaa waddadan iyo waddooyin kale oo aynu hadda u socono. madaxweyne, meeshaan waa meelaha na baray in puntland ay wax qabsan karto, in puntland dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, iyo dad ahaanba aynu isku tashan karno, aynu dhisan karno wax kasta oo aynu adduunka ka sugaynay. runtii farxad weyn bay noo tahay madaxweyne inaad daahfurtid inay ka qayb noqoto waxqabadka dowladda ee 8-da bisha la jeedin doono. runtii farxaddaas aan rabnaa madaxweyne inaan kuusoo dhaweyno warka madaxdiisa adaa iskale kusoo dhawo. sida wasiirku sheegay, waddadan waxay tahay inaan waddo dhisana keliya maahane, waxay tusaale ka tahay inaan dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan iyo dadnimo ahaanba isku tashi muuqda oo mashaariicda waaweyn ee dalka dowladuhu iyo shirkadaha ajnabiga ay u qaban jireen inaan maanta puntland ay qabanayso, shirkad waddaniina ay qabanayso, hay-adihii dowladda ee ku shaqada lahaana ay furintii iyo kormeerkii ay la daba joogaan waa sharaf weyn. waxaan runtii uga mahadcelinayaa intii ka soo qayb qaadatay hawshaas. sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa hay-adda Kibaco oo runtii muujisay dadaal, karti, hufnaan iyo waddaninimo ay ku dheehan tahay inay dadkeeda si hagar la'aan wax ugu qabato. marka la fiiriyo waddada, kharashka dowladda ku bixisay iyo quality-geedu aad buu u kala sarreeyaa. waan uga mahadcelinaynaa runtii kartida dheeraadka ah iyo isxilqaannimada dheeraadka ay ku dartay. dhanka kale, waxaa la dhagax dhigay maanta uu madaxweyne saciid cabdulaahi dhagax dhigay waddada isku xirta kala beer iyo deegaanka birta dheer, taas oo dhan 22 kilomitir. waxaana waddadan dhismaheeda la bilaabi doonaa dhowaan iyadoo qayb la xadle ka qaadan doonto shirkadda Kibaco. Kibaco waxay diyaar u tahay dhammaan Soomaaliya inay sidaas oo kale u dhisto, meel walba wax ku darto, qiimo jaban oo maaragtay aan ku filnayn waddada. waddadan waa ka warqabtaan asfalt, hot mix asfalt baa dhahaa, waa waddada ugu qaalisan oo la dhiso. marka alxamdulilahi rabbil caalamiin, si fiican bay noogu dhammaatay. waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan shacabka reer puntland iyo Soomaaliya iyo qof kasta oo ka mid ah, ama hana nabcaado ama hana jeclaado, oo mahadcelinaynaa. mashruucan waxaa laga shaqeynayaa guud ahaan 22 kilomitir. waxaan diyaarinay naqshadii iyo disaynkii waddadan lagu sameyn lahaa. waxaan rabnaa inaan ka dhigno waddada hadda soo martay noocii u dambeeyey oo laamigan adagoo shubka ah. xasan ekel, universal tv, garoowe.